walaalayaal amalkaani waa bil sanadka dhan bil bukaya sanadkii hore kuwiina la joogay imisaa tagtay oo maanta dhulka ka hooseeya oo aynan suurtagal u ahayn inay intaas oo kale oo khayra ay sameeyaan ayna suurtagal u ahayn hadduu awlaad fiican ka tegay laga yaaba inay u duceeyaan waxuun inay u sadaqeeyaan laakiin shalay faraxsanaa jamaacada masaajidkan ka mid ahaa maanta dhulka ka hooseeya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ka badan wey oo xaqiiqa ah haddii ilaahay maanta adiga ku gaarsiiyo aad xaadir tahay imisaa soonku u dhashay ayagoo jooga oo maanta waxa weeyaan guryaha yaalla isbitaalada yaalla oo soondadaasi ku xiran tahay oo neefti loo raadinahayo sidaas waxa weeye naqsiga ka xiranya haddii laga qaado la leeyahay waa go'aya bishii way soo gaareen wayna soo haleeleen laakiin maxay ku soo haleeleen xasanaadkii iyo ajarkii ay kasban lahaayeen ma hayaan fayaa ayuha almiskiin qofka miskiinka ah oo maanta ilaahay caafimaad uu siiyey oo maanta halkaan soo gaaray waqti kuu haray ma taqaanid hadda dadkii tarabtarab bay u dhimanahayaan qubuuruhu maalmahan waa ka bedelan yihiin sidii hore dadka tegay laba iyo saddex ma aha oo warbixintaa naga siinahaya meel kastoo qubuuruhu ay ku yaalaan nuuc kastee waxaa loo gabran yahay sidaa sidii suuqa bakaaraha oo kale ayaa meydadka u yaalla bal meelaha qaarkood waxay ii sheegeen dad xogogaal ah inay ku leeyihiin qabrigii ma qodi karna adigu qodo inta ku daalaan dadkii xaafad aan laga dhiman way yartaha maalin aan meydna loo soo sheegahayna wuu yaryahay dadku waxay u tegahayaan tarabtarab bay u dhimanayaan cudurkaana arkaysaani waa faafay xaqiiqo weeyaanna inuu faafay oo muuqdo waxa la dhaha laga qarsan karo la inkiri kara ma aha inta ka caafimaado oo ka kacday baa wax badan ka badan oo ka badan oo ka badan in badanna way u tageen ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xikmad ayuu ka leeyahay maanta oo ramadaan ah dad badan inay jiran yihiin kuwo badani waxa weeyaan dhulka ka hooseeyaan kuwaan la soo gaarsiiyey iyagoo caafimaad qabaa ilaahay xikmad buu ka leeyahay ilaahay intaan ku shukrino oo ku shukrino oo ku shukrino waxa weeyaan bisha aynu ilaashanno fadliga iyo khayrka ay leedahay aynu ku didaalno wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ramadaan qofkii sooma isagoo waajibnimadiisa rumaysan ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya gufira lahu maa taqadama min dambi wixii horeeyo dembigiisa waa loo dhaafa qiyaamkiisa qofkii la yimaado istaaga taraawiixdiisa tukada isagoo rumaysan ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya dembigiisii hore waa loo dhaafa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeen baa ku jira kun bilood ka khayr badan qofkii laga xarimo waa qof la xarimay oo la hoojiyey weeye ilaahay inagama hoojiyo waxaa ku sugan nebigu inuu leeyahay walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu layla ilaahay habeenkaas ramadaan kasta habeen kasta oo ramadaanka ka mid ah khalqi badan baa ilaahay naarta ka xoreeya ilaahayna ugu dar kuwo badan baa ilaahay naarta ka xoreeya oo waxa weeyaan habeen kasta weeye xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa fii kulli yowmin wa layla habeen kasta iyo maalin kaste oo ramadaanka ah waa soddon habeen iyo soddon maalmood ilaahay khalqi buu naartiisa ka xoreeyaa oo ilaahay naartiisa uu ka badbaadiyaa fadligaa isagaa waxaa ku heli kartaa oo xasanaadkaa ku waafaqaysaa haddii ilaahay aad baryihiisa badisid acmaasha saalixaadkaa ku didaashid ikhlaas iyo daacad ula timaadid ilaahay waa ku waafajinayaa niyaddaada hagaaji inaad tahay midka ducada iyo baryaha laga aqbalahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam likulli cabdin minhum dacwatun mustajaaba qof kasta oo ka mida addoommadaas mu'miniinta ee saa'imiinta ah waxaa u sugnaaday barye la ajiibayuu leeyahay oo la aqbalayuu leeyahay barye la aqbalayo ayuu leeyahay waa ka nebigu yidhi thalaathatun laa turaddu dacwatuhum saddex baryahooda lama celiyo maxaa ka mid a assaa'im xataa yuftir qofka sooman ilaa uu ka afura lama celiyo bal markuu afuraya agteeda ayaa waxa ilaahay ka xoreeyaa naarta baryihiisana markaas waa lasii aqbalayaa ku didaal marka aad sooman tahay iyo markaad afuraysa iyo habeenkii saacadaha dambe inaad ku didaashid oo ku didaashid waxa weeyaan fadaaishaas iyo khayrkaas inaynan ku seegin
وحي كان دعي ودنبينا إلهي وطوت كذا سبحانه وتعالى وشهر الغفران بشي دم الاف قاهي ستا إلهي بان مرتئونا وحن مصائب دعاهية وعذر يالا ومصائب جره وحويان ومضو أطالو إلهي بان مرتئونا سبحانه وتعالى استقى أيانا إنك قادكرا نفتا دا أدعي أهل كاق أدعي ضلك إيا ضدك أدعي مسلمين تنعامها أدعي